wasiirka wasaaradda caafimaadka puntland oo ku warbixiyey xaaladaha ugu dambeeyey ee xanuunka covid sagaal iyo toban ayaa waxa uu sheegay xilligan xanuunka corona inuu yahay mid xaaladiisu ay tahay mid ka daran xanuunkii hore ama bilowgii xanuunka corona marka loo eego xagga dhimashada iyo weliba dadka uu ku dhacayo iyo sida uu ku faafayo. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay madasha dadweynaha iyo hay-adaha dowladda oo ah tiin labaad oo ay qabato hay-adda cilmi baarista puntland ee BDRC iyadoona ay kala qayb qaadanayso hay-adda maamul wanaagga. Agaasimaha hay-adda cilmi baarista puntland ee BDRC Cali Faarax Cali ayaa sharaxaad ka bixiyey qabashada madasha dadweynaha iyo hay-adaha dowladda ee labaad iyo ajendaha toddobaadkan. Waqti dheer ay nagu qaadatay inaan dib u soo noolayno barnaamijkan ah madasha dadweynaha waxa sababay wuxuu ahaa sida aaminay noo sheegtay cudurkaas safmarka ah oo adduunyadii dhan aafayey. Laakiin maxaa keenay caawa? Waxaa keenay inaynu aynu naftood hore samayno oo aynu isu nimaadno oo isaga naftiisi iyo caafimaadka guud ahaan aynu ka hadalno. Waa insha allah way badan doonaan in bilalahan oo kaleeto kuwa kaleeto oo ka xiiso leh oo ayaa ku xigan doona haddii lahaydmo. Haddase waxay ku xirnaan doontaa sida maxaan ku idhaahdaa ay noo soo wajahaan xaaladaha iyo habka sida uu ku socdo horumarka dalku. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan oo si faahfaahsan uga hadlay xaaladda corona iyo guud ahaan shaqada wasaaradda ay qabatay kana qabatay qaybo ka mid a cudurada ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Puntland aysan ka shaqayn doonin dhakhaatiir aan haysan shahaadada ururka dhakhaatiirta Puntland. Tirada ugu muhiimsan ee dhacay waxa weeye inaanu baarnay 17,066 qof inaanu baarnay xilligaas aanu baaritaanka bilownay 17,066 qof. Dadka aanu coronaviruska ka helay guud ahaan waa 2,011 qof ayaa coronavirus laga helay, waxaana ilaa hadda u dhintay oo la rajis gareeyay inay u dhinteen 4 qof. 4 qof runtii waxaa xusid mudan sanadkan 2021 oo la maraya keliya 1-dii bishii 4 dadka u dhintay inay ka badan yihiin dadkii u dhintay 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ee 2020. taas waxay ku tusaysaa runta heerka uu hadda marayo COVID-19-ku iyo dadaalka loo baahan yahay in lagaga hortago xanuunkaas. Tiradan aan hadda idiin sheegayo waa tirada aanu baarnay, kuwa la hubiyey, iyo kuwa aanu hubno inay u dhinteen. Waxaa lagu doodi karaa 3 milyan iyo ka badan baynu nahay. Tiradani waa tiro kooban, sawir nooceeya sawirka ay bixinaysaa sawir reliable see weeye. Waa run baaritaanku sidii loo baahnaa uma kabargarayn Puntland oo dhan, laakiin waa snapshot wanaagsan oo aad ka garan karto meesha ay xaalku marayo. Marka lagu daro macluumaadka aanu ka helno gobollada, isuduwayaasha iyo dhakhaatiirta publiga iyo private-ka, marka lagu daro waxaa noo soo baxda oo aan markasta helaa heerka uu marayo coronavirus-ku, ma hoos buu joogaa, ma meel dhexuu joogaa, mise kor buu socdaa. Sawir fiican bay runtii noo soo saartaa. Aad iyo aad baanu dadkii kasoo shaqeeyey iyo shaqaalihii intaa u dulqaatay oo ugu horeeyaan shaqaalaha laababka ka shaqeeya oo aad ogtihiin riskiga ay galeen iyo riskiga ay u bareeraan, aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadcelinaya. Intaa waxaa dheer resourceska lagu shaqeynayo oo iyaduna aad u yar. Munaasabadan hadalka wasiirku uu ka jeediyey waxaa kasoo qayb galay qaybaha shacabka oo isugu jira dhakhaatiir, haween, dhalinyaro iyo weliba qaybo ka tirsan shaqaalaha xukuumadda. Ka qaybgalayaasha madasha ayaa su-aalo la xiriira xanuunka COVID-19 waxay weydiiyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka. Dr. Cartan oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Puntland ayaa soo jeediyey dhaliil la xiriirta hufnaan la-aanta shaqo uu ku eedeeyey bahda caafimaadka ee ka howlgala ee degaanada Puntland, gaar ahaan kooxaha caafimaad ee xarumaha gaarka loo leeyahay ka shaqeeya iyo weliba kuwa ka shaqeeya xarumaha dowladda. Xirfadda caafimaadku maaha ciyaar. Waxa weeye qofka kani inuu aaminsan yahay shaqadatan, inuu loyal u yahay shaqadatan, inuu waqtigiisa siinayo shaqadatan. Halka kan haddaad fiiriso ku wareeg meel kasta, ama private ha noqdeen ama public ha noqdeen, haddaad tagto neerska joogtaa uma jajabna inay shaqadeedaas iyada qabato. Dhakhtarku waxaa suurtoodo inuu u yimi dhowr saacadood joog, xogaagay mushaarka ka qaado, banaanka ka sheeke oo makhaayad tag, may
وحويان دكتورك إنه سيه بريوريتيا نينكا حانوسن قفك حانوسن مدش الددوينها هي هيدها الدولة ده وها مدش إلا بعد أيه وشدة ده لوق بتوح التهين لو قاعد حالة الشعب كا شقادة هيدها الدولة ده يولب إسكور هينتا هيدها الدولة جاه هي الددوينها يدونا قبل شدة ده إسكا كاشدان هيدا علم بارست فنتلان أي هيدا المملونة جا تدبات كان وحمرتكو ها وسيركو سارد عفيمات كفنتلان عول علي وربهنت جوبتشو قروي.